waxaanu wanaagsan daawadayaasha annada qiimaha badan meel kasta ood joogtaan iyo si kasta ood noo daawanaysaanba waa innagii iyo barnaamijkeenii. Maanta hadduu allah awoodu idmo waxaan halkan doonaynaa inaan ku lafagurno silsilad maanseed ayay idinku dhaantaa la socon jirteene silsilad maansa ah oo dee hadda gaari xamuula saaro saa u yaacaysa oo dadkiiba ka giriirisay oo la yaaban yahay ya lamaga silsilada waxaa la yihahdaa baa la yidhi gayaan gabar baana bilowday saan warkahayo arintaasi iyo silsiladaasi faahfaahsan iyo waxay quseysay iyo hadda dee meesha ku dambeysay waxaan uga dambeynanaa xuseen cabdisalaan agwaanka agwaan soo dhow bal inooga jacsi waa mahadsanid agwaan tabiye madhaanta maansadu siday ku bilaabatay ha mise saa hadda aragtidaydu ay tahay dee labaduba say ku bilaabatay labaduba noo macnee say ku bilaabatay ha gabadh wanaagsan baa soo bilowday ko si wanaagsan bayna maansada oo yacni gabadh gabayaa weeye weeye oo si fiican sugaanta waxa uga taqaan sugaanta waxa uga taqaan waa saas way soo gabayday ha soomaali weyn oo dhan bay qabiil qabiil u taabatay sax minna kuma in xad gudbin waa saas laakiin waxay tiri anigu waxaan guurs ka rabaa ha hal qoys oo keliya ko waana magaceedu waa gayaan ko silsilada magaceeda gayaan marka gayaan waxaa laga yaabaa dad badan oo ciyaarsiga lahay ka mid ah gayaan macnihiisa inaysa garanayn inayn garanayn ha waa yacni gayaan ha waa guur un waaya waa saas laakiin rag oo dhan baa gayaankeeda guursan kara soomaaliyeed waa saas aada weyn ha ha laakiin bulshada qayb ka mid ah ayay tiri ayagaan guur ka rabaa ko waa aad bay u wanaagsan tahay gabadhu waa saas qayb ka mid ahay caleema saaratay ha caleema saaratee ha waa lasoo dhaweeyey ko si fiican baa loogu gabiyey waa saas gidigiiba wadankaasi qoladii degaysay iyo wixii dhan baa goboladeedii oo dhan baa loo taabtay waa saas waa lasoo dhaweeyey gacma furan gacma furan baa lagu soo dhaweeyey waa saas maansa badan baa loo mariyey waa saas yacni sidii riixm loo soo dhaweyn jiray baa loo soo dhaweeyey yaa loo soo dhaweeyey ko laguma taagin oo lama dhihin dee lagala noqo waxaa maya lama maodhan karaba waaba dembi taasi waa dembi soomaa ha gabadh maasheen ahoo ag soo codsatay ha waa la daadihin mooyeen waa saas u noqon odhan mahay laakiin awal dhaqankeenna kuma jirto waa saas dad badan oo ciyaasiga lahay kamid ah oo saaxiibkii xugaasho ka mid ah gabar intay meel soo istaagtay nin baa gayaan ka rabaay oo doon hayaale way nagu waxay dhahaan dee waa yes yes wallahi way dhahayn gabadhaas midda ayada ah waxa weeye hadda meel yaroo dib ugu laabto waa saas aan ka yaabin waqtigu nagu yar dheeraa ayaa jirtay waa saas waxbaa ka baqay ku soco meesha ayada haddaan hadda kuu taabto waxa weeye gabadh baa hadda ka hor soomaali oo degan waa saas oo gabadha dee sharaf lahayd oo qurux badnayd oo hadda anuma dibadaha inay jirto waa saas soomaali oo degan markaas waxa lagaa soomaali dowlad soomaali oo dowlad ah oo dee si aad maamulahayo oo dalkeeda afrika laga baqayay ah waa saas oo haybad iyo sharaf iyo wax walba xambaarsan aada weyn yaa gabadh niman gaadi ku ruteen ko nin bay ka garanaysa haye ninkii baa tiri ayaa yidhi aan kusii dhaway gurigiina ku geeyo ko gabadhii waa soo gaagaamin hayaa laba nin oo kalaa dhexda ka raacday haye markii gaariga lagu keeno laga dejiyey kadib gabadhii labas la jinin laba nin baa dhexda ka raacday ko ninkii waday iyo ninkii kale mooyeen haye labana way la socotay oo mid darawal yahay labana dhexday ka raacday waayahay gabadhii mar magaalada laga dhex bixiyey waa saas markii ay qayliday oy tiri oo nimankan haggay kuu sidaan ama kuu wadaan music baa lagu furay ko hees baa lagu furay bolinka lagu dalacay bolinka lagu dalacay ko gabadhii wax maqlahayo bini aadanaba maba jiraba ma jiro fdanaya laami duul hayaa la saaray magaalada lagala baxay gabadhi waa la kufsaday saddex baa kufsatay midna wuu ka xishooday ko khayr allahasi kii ka xishooday khayr allahasi ayo baraka ma lahayn inkastoo uu ka reebi waaye kama reebin lakinma laakiin waa dembi qayb buu ka haray waa saas qayb buu ka haray qaybta u weyne buu ka haray ka haray waa saas okay gabadhi waxaa lagu soo celiyey wadan gurigeeda waaya markii lagu soo celiyey gabadhi walwal baa ku bilowday ko culus oo ballaaran waa saas mar inanimadii way weyday haye marna waxay ka baqday in uur ku soo baxo waa saase waa boqol walwal hadday dacwootana ha waayba sharaf dhicisa iyadoo aragta waa saas waxay ka mid tahay waxyaalaha jaahilnimada ah aad oo weyn jaahilnimada bay ka mid tahay yay ka mid tahay in muxuu ahaaye gabadhaasi dhibkeeda ay soo bandhigan weyn ay soo bandhigan weyn xaqeedii raadsan weyn xaqeedii raadsan weyn waa saas
وحي سمي سي ودنك يوري يوم يلعلو كو وحي ادى هاجيسا هاي مدري شوكتي وساس وكاتكتي وساس شبود بيتكتي كو مدري شوكتي هاي وكسر نغطي وي كوري بيي ماتي هاي سيدي قف بهر وعلا ها ان الله الكريم بس كنغط بس كنغط وي هذا هو حكوسي باري قبل تقاني ها أيات رينيكي هبل هذا المال وذكي وساس حكوسي هاي هاي وسام ما بقى نو كو والله يحيي قبل عسي مسكحنا كجدة جاي صح أدورهم كوتر يدونها كو أنا واحد سلام أنا حلو ها ما أنا أقانه وساس إيه نبي يا دي قال لي أحد أنا هاي قفص وساس أدور لبعض أي بلوغ يصير ويا أدور لبعض أي بلوغ يا أي بلوغ ترى أسي الشيء جاي وبا بلاكس يا إيه ما يا ردي تن أي وفافتي وساس وأي ولا عركتي بلو مريتي ويا وحاي قبر داس وين وين أو يسامك إلمنا سعيد ونا قوينا هذا وين وين لفت هاي مركز دافتي صح أيضاً ورقة جوسن بارك قبل قرح بدنا حور العينه واساس أي دافتي وتلياني قتكت نك نفتي سو تلياني جو وتكت كو مركز ده حسارت ها جاي ترى هذا رم كورت عجني إن ورين سو تلياني جو وتكت ها وكورو بلاي دوري قتكت أنا عرفت هذا أي إلا إمك تلياني أي تكت ها كير كودو مو كو منا إنشي واساس منا أي شيجين شيجين هاي أنت المقدسة جوتي هل وجود شديد الجور مرة بقولي؟ وساسة. لا وإسلام شوكتي وبلاك. ها. وساس. وإسلام هذا الشيء. ها. مركز دم نبي جورشتي. وساس. ولي قلنا مجورس إنه. كو. واحد تري كرابة. هاي. وإنا ما تدمي إنا نميه. كو. بس ما بوقع على مبول. هاي. مركز هرب الشيء. أها. يي تري أديك هرتها حرق محرق. كو. واحد يقول عين الساس وها. كو. وحنا أقول لا يا هاي قبرد عسي صوبان دقتي جورك صوبان دقتي جيان كده خادينيس جيان كده خادينيس وساس قبرد عسي إيه كلا دو منه حتى عقل جمانت تنو عيلاد عيلاد هاي عيلاد هاي صح ويا وروي صوتي صوبان دقل لهي وصوبان دقتي كده وساس وحنا والله قبلنا لها وساس حشوت كله حشوت هي رتشه اللي ما ده هاي أمضى كل عضي وساس bay gabadha si dibkeedii oo dhan dhaw intaas oo sare la aamusnayd waayay marka gabadha wax soo bandhigatay ee guur xalaal soo bandhigatay soo bandhigatay meel mujtamaa ah mujtamaa gabay kasoo jeedisay waxeeda aan laablaab iyo xukun laablaab iyo ku jirin waasaas waxa way aad bay u mahadsantay aad u weyn weyn wanaagsan tahay waayay haday la aamusto gabadhaas oo kale ahaan lahayd waasaas gabadhaas oo kale waayay ee meel wax ka fushan weyday bay ahaan lahayd waayay ala kulli hal gabadhu say wax ka koro ku bilowday sax si wanaagsan weyn sax ninka yiri marka gabadhu maxay u soo bandhigtay haday gabadhu nin bay u baahan tahay wiilku naag buu baahan yahay sax waay sax waay haday gabadhu soo bandhigsana wax dugdaara mal malaha haddu wiilku soo bandhigana wax dhibaato ma leh wax dhibaato ah ma leh horta qofka wax dookh la dhaw inuu leeyahay muskul caasamay ha dookh wax leeyahay walaal dookh walaal qof walba ama dadkii hore ha ahaado naam ama dadkii dambe ha ahaa oo dadkii hore ilaan soo kiyaa ciilka islaam isku leen jireen naam xeebal isku leeyahay calaamada dhalaya kamid ahayd soma marka dadku dookh buu leeyahay qof bilaadanka oo lama dhihi kara dee muxuu ahaayeysay u tiri yacni wax u dooratay hebelbaan guur ka rabaa say u tiri gabadh lama dhihi karo taasi waa khald naam marka abuun waxaad leedahay hadda marka barnaamijka soo socday ama silsilad maanseedka la magac baxday gayaan siday ku socotay waa ka bedelantay leeso jaalada ha sax way ka bedelantay gabadhu si fiican bay ku kor barnaamijka u soo gashay waa saas ayada la ahaanteedna wax dhiba kama hayna hadda sax wax dhiba kama hayna kama hayna waa saas si wanaag u jawaabaysan bay noo tahay aad u weyn si kastaba ha yeeshee haddii niman baa yiri un haddee ma garoobaata ma garoobaata wax noocaasa waa la weydiin karaa qofka waa saasa ilaa gabadha markaad adigu ka hormaato ama rabtadi haddaba joogihaade wuxuu u baahan yahay ninkaasi gabadhu inay inan tahay inay garoobta la soo guursaday inuu kale ogaado waa saas u baahan yahay waa saas maxaa kana garoobku ceeb maaha nabigu waa hal gabadh unbuu salaatu wasalaam wax gabadha guursaday gabadha guursaday inta kale garoob ayaa wasaas saa oy tahay ayada gabadh unbuu haddana la jirkeeda u badnaa wasaas iyada gabadha ayaa la jirkeeda u badnaa la jirkeeda u badnaa wasaas marka saasay horta ragu gabadhaha yar yar ka ay u tamaniyaan wasaas ama u jecel yihiin wasaas si kastaba ha yeesho iyadu hadda waxba xumaana kama soo bixin wasaas yani reer hargeysa weeye wasaas hargeysa ka bilowday hargeysa ka bilowday wasaas soomaali weeye dhan bay marisay gabayga wasaas cid ay ka tagtay ma jirto cid ay ka tagtay ma jiro oo ay ku xad gudubtayna ma jiro wasaas
لكن قلت دورتي إني قوشته ويتري دقياكيكو مشاس مجرى مشاس مجرى نسيب كنو مشو مري ألاعب واساسي قيانك أي علمتي كير شكتني يا إيه كير شكتني ورياء هذي كير قوان النوع كي جعلاتي قدا أساسا ورعكسن أساسا مركو حالاها ها قبيقو حدو ماشا سيد عفو ها ومردن بإن يروح حمان حمان السيد حقا شو حقا ديقالو هلا لقي حقا ديقالو هلا لقي واساسا ساسنا ما فيعنا دي وشوغان هان ما فيعنا شوغان هان ما فيعنا واساسا شوغان تنين تبرد يراتو فيعنا تو سعتا ورعكسن أد أوي ما قرأت ورانا يكون ما أتى ورانا يكون باللعبات وساس مركا هدي قبل قبل عاسو صادرتي يرى عن يرى نفس هذا وساس أوكر وصاد قال ماشوا كبي سبع الله حلو كبي سبع إكسال سعره إكسال سعره أوه أنت تلك إسكوح مع الله وساس استعلي هذا الموقع هذا هو هذا صبر واستعجل وإسكوح احترانه وها حقيقة حقا سياسيين وهدي أنت رأ همويه وكرسي هذين هي مويه سومالو استعش سومالو استعش واساس وهل فرقه هذا وي هل قف مركو حنوسلا ام اسبيتال لو باه ها وحال سو ديرايا 500 كون او دولار با سو ديرايا واسا ديغا لو ودا شوب قف ديغا لو ودا شوب واساس معنا قف قهران كهرايو سومالي ما بتشرو هذا وي مركا وحان لاهي ما انت نغا خماني حدي وغبي وسير ماير ديق اسي قلقل اسي قلقل ها ها هل تشوتيو تولك يان اس امبارين واساس يان حمان الابورن ها وناك ها لو ختمه ها لا بخو ساس عن الى قمر هذا وين هذا وين حدي يعني لبدر وناك وانت لو كسي سودان وادنا وجهك لو سمي وجهك لو سمي ماشي يا ريال جرين كا اماتنا تاسو ماشي انغو وحيار ريال جرين قرش شيغي سو اركا هي ها oo qoro yaan raali galin ka bixisay hadii wax dhiban naga imaaday yiri ha oo una de Soomaalida kamid ah oo saas hadii raali galin inta laga bixiyo gabi labada dhinac hayro socda leeyahay leeyahay soo wanaag ku socda ha ay ku bedelin ku bedelin oo timar waxna isku dambeeyay ka baxsada wax xumaan leeyahay oo saas wanaag iyo farxad waxaan ahay aad iyo aad oo ma baaqayo ma aad leey joogan aad bad u maasantay ee Soomaali baanahay محو هاي انت سبحان الله نضيقضو قدين سبحان الله باو تاغنا باو تاغنا وانو فيلان مركا ادي اد بان ادين سلامينا ان حرجينا برامج كان حيسها غونيا له ما صدي محو هاي غيان ما صدي غيان ان اد كسو بوغن دونتان عيدا لا سوخني حتا تي راديسو ان اد كسو بوغن دونتو دي ميشو مرحاي وليس اي لا سوخن دونتو لا سوخن تكاب ورخا اركاي با دقسي بودي باشو هاد وخا اركاي قيبتي 3 تورنيا ميلاس اركاي ها تقصي بودي عرفت قشنا بمرايسا ها نعم مركز سلسلتها انه سوقان او دي سوغات لا سو عليو قبل سو اهان جيري ها دي سي واي هربو الا او اسكو حشمي ها سحر مال سحر مال قفل بو استعماله دي مخو هاي حكمت حكمه استعماله ها با وناكسن لكن هدي مخو هاي قفل بو وحقو تشقو تشايو دي سومالي وا عاري دار اسكو تاي هذه اساسا هذه مركز حرجينا انك بو دونتان سلسلتها دي بو داون دونتان ان شاء الله ان شاء الله تلي كلت دبو حيسله اهي نبدل الجريه